dadminisu waxay leyihin haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto soonka badso, haddaad rabto bay leyihin inaad hore u gaboobin soonka badso, haddii jirku ku yaro duuduubmo bay leyihin inaad rabto inuu kuu kala baxo waxba tajmiilka ha tegina soonka badsay leeyihin. Bismillah alxamdulilah salaatu wasalaamu calaa rasuulillah allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah wabacd fasalaam allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Soonku dhaqanka qofka waxbuu ka bedelaa, caafimaadkiisa waxbuu ka bedelaa. Nobel Prize-kii 2016 ee medicine-ka iyo human anatomy-ga maxaa lagu qaatay 2016-kii? Soon baa lagu qaatay. Nin u dhashay waddanka Japan, Yoshinori Osumo la yidhaahdo, professor-kaasi uu baa qaatay Nobel Prize-kii medicine-ka, waxaanu ku qaatay soonka. Waxaan ku qaatay waxay qolada biology-gu u yaqaaniin autophagy. Waa system jirkeennu repairing buu sameeya. Jirkeennu isagaa dib isu kabo, isu repair gareeya. Marka laba system baa jiro, unugu sameeyo qaabku dib isugu raki isugu sameeya. Haddaynu aragti guud ka bixinno waxay tahay, masalan haddaynu gaadhi ka soo qaadno, gaadhigu hadduu kharaabo maxaa la sameeyaa? Haddii uu kolbaad samayso oo ciladoobo samayso ciladoobo, marka dambe waxaa tidhahdaa warkan dhaqaalaha gelaya waxa ayaa ka badan ba samayntiisa, tuuro mid cusub iibso. Socanka maaha system, jirku wuxuu leeyahay system odhanaya unuga. Marka inputkiisu ay ka badato outputkiisa, energy-ga wuxuu isticmaalayaa marka uu ka bato shaqada uu qabanayo, waxa la yidhaahaa unugan ha laga takhalluso, waa la dilaa. Dabeetana markuu unugaas gaboobay ama tamar darreeyay ama caynka noqday la dilo, inta la furfuraba spare part laga dhigaa, jirka haddana dib uu isticmaala. Qayb labaad baa jirto ah, haddii unuga wax ka midi ciladoobaan, masalan gaadhigii aad wadatay batteriga fadhiistay, maxaad samaysaa? Ma gaadhigaa tuurtaa, mise uun waxaad tijaabisaa inaad batteriga ka tuurto oo batteri kala geliso? Autophagy system-ku wuxuu sameeyaa unugu marka qeybi ciladowdo, qeybta ciladowday buu ka tuuraa, dabeetana waa loo repair gareeyaa. Qeybtii la tuurayna dib baa loo burburiyaa, dabeetana waxaa laga dhigaa wuxuu isticmaali karo jirku. Idan waxay leeyihiin system-kaasi inuu si xooggan u shaqeeyo, waxyaabaha kiciya ee dib u soo qaada waxaa ka mida bay leeyihin soonka. Haddaad soonto bay leeyihin systemkan shaqadiisa fiicnaanaysa. Dadminis waxay leeyihin haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto soonka badso, haddaad rabto bay leeyihin inaad hore u gaboobin soonka badso, haddii jirku ku yaro duuduubmo bay leeyihin inaad rabto inuu kuu kala baxo waxba tajmiilka ha tegina soonka badsay leeyihin. Yacni kullu dalik waxay leeyihin waxaa tari kara soonka. Waa soon sideeya markaa? Awal waxay odhan jireen cunnada iska daayo, liin macaanta cab, waxaan iska daayo biyaha cab, waxaan iska daayo. Wuxuu leeyahay professor-kaasi waxa ugu fiican 16 saacadoodna inaad soomanaato, 8 wax cuntid. 16 saacadood ee aad soontay sida rasmiga aad u soontay bay leeyihin unugyada liita way dhimanayaan, unugyada awalba tamarta daraa, shaqada way ka baxayaan. Kuwa systemkanna waa la kicinayaa, waxyaabaha kiciya gaajada ka mida bay leeyihin systemkanna waa la kicinayaa. Systemkaasi markaa wuxuu samaynayaa inuu wixii unugyada liita ama ribeerka u baahan labada shaqaba inuu qabto. Taasi waxay keensanaysaa bay leeyihin haddaad caafimaad rabto soonka badso, weliba ra'yigiisu wuxuu yahay waxa fiican bay leeyihin toddobaadkii inaad 2 maalmood soonto. Shareecadu maxay qabtaa? Toddobaadkii maxaa laynagu yidhi waxaa idin sunna ah inaad soontaan maxay? Isniin iyo Khamiis. Gaalka Jabaniiski wuxuu leeyahay waxaa fiican toddobaad kasta inaad 2 maalmood sidaasi yeesho. Waxay leeyihin haddii kale inaad bil isku bixiso bay leeyihin. Idan labadan soobaynina maxay soontaa? Bil bay soontaa. Idan waxay leeyihin soonku kow, iminka waxay qabaan soonku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadka laga qaado. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka caafimaadka qaba, caafimaadka u kordhiya. Dad badan oo xanuunsanayana xanuunada ay kaga takhalusi karaan, ilaa xad ay hadda tijaabooyin wadaan ah
haddii soonka loo badiyo dadka ka sar ku dhacaama waxaana ku dhacaan ma ka bogsan karaan. Aaraadaasa hadda taalo la wadaa. Nin caalima muslima wuxuu qoray kitaab la yidhaha Mucjisatu Siyaam, dabeetana waxaan siri buu yidhi war kitaabkii dib u cusbooraysii, bal hadda buxuusta soo baxday eeg. Saddex sano gudahood buu leeyahay 900 oo research oo cusub oo jaamacaadka dunidu sameeyeen baan helay buu leeyahay oo ku saabsan soonka warramaya. Waxay leenahay marka soonku caafimaad ku hagaajiyaa, wuxuu kaloo hagaajiyaa dee dadka dhaqankooda oo dhan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay man lam yadca qawla zuuri walcamala bihi, qofkaan iska daynin beenku hadalka iyo ku camal fulkiisaan iska daynin, ilaahay baahi uma qabo gaajadiisa buu nebigu tilmaamaya. Macnaheedu waa maxay? Soonku waa training la rabo inaad gasho, oo intaad traininka ku jirto in noloshaada wax iska bedelaan. Maxaa iska bedelaya? Masala nebigu wuxuu leeyahay haddii lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa maxay, innii saim. Waxaa la rabaa 12 bilood oo kale sidaad u dhaqmi lahayd inaad traininkan u gasho. Ninka askariga ah, ninka askariga ah, marka aynu rabno inaynu qof askari ka dhigno, maxaa la sameeyaa? Ma la wacdiyaa? Mise waa la tababaraa? Dadina halka waran waxbaanu kuu sheegaynaa, dagaaladu waa wax adag, waa la haraadaa, waa la gaajoodaa, dagaal baad geli doontaa. Dee waynaad marka dagaal gasho nin raga noqotaa, sidaan nin raga ma ku noqonaya? May kulatay maya, waxaa la gelayaa training dhaba, waxaa la geeyaa dhuruuf gaajo iyo haraad iyo buuro iyo waa la soo ciqaabaa si uu u barto adkaysiga ah hadhow markuu nolosha ka qayb galayo ama dagaalka dhabta ah markuu galo inuu noqdo maxay, qof adag. Ramadaanku iyo cibaadaadku noocan oo kale ay ka tirsan yihiin. Waa training qofka la siinayo oo sanadkii mar uu gelayo oo kadib la rabo 12 biloodo kale isagoo bartay dulqaadka, isagoo bartay waxbixinta, isagoo bartay cibaadada, isagoo bartay isku xidhnaanta. Waa midnimada muslimiinta wax tilmaamaya. Caalam alislaami oo dhan ama dunida oo dhan waxay joogeen muslimiin ay markuu dhana wada soomaan, markuu dhana wada afuraan, bilqura soomaan, bilqura afuraan. Idan waa wax isku xidhaya dadka muslimiinta ah.